taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee wadaniga ee deegaanka UB ee bariga gobolka Sanaag ayaa saaka goob fagaare ku muujiyay awoodooda taageeray la barbarsaagan yihiin xisbiga wadaniga waxayna taageerayaashaasi kala qayb galay munaasabadda ay isugu soo baxeen ku xigeenka xogayaa guud ee xisbiga wadaniga Jamaal Jaama Xamuud iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi waxana hadaladoodii kamid ahaa dadka taageerayaasha saaka waxa uu taagnaydeen isbeddel doon baa tiin soo sidaa maaha jeeyaa gudoomiye Cabdi Raxmaan Maxamed Cabdullaahi Irro oo ah madaxweynaha mustaqbalka oo ay ka hadhay hadda muddo ka yar 20 casho inuu idinku ima dooray UB insha Allah hadii la haynaa wax ka yar inaa codka soo codkeena keentaan inaa codkiina keentaan oo wadani ugu ridaan oo aynu kulmiyo nalaabna kulmiyo bye bye waxaanu kala hadlay caafimaadka waxaanu kala hadlay tacliinta waxaanu kala hadlay wadooyinka waxaanu kala hadlay wadada tan ee geerwoyta ka dhaadhacday heerta u dhaadhici doonta nagu xidhi doonta wax badan baanu ka wada hadlay iyo saan wuu ii siinayaa insha allahu tacaala waxaan rajayn wadnaa nin idin la hadlaya waxaan rajayn wadnaa nin idin dhageysanaya waxaan rajayn wadnaa nin ardi ka tegeyn baanu idin wadnaa insha allahu waxaan rajaynaynaa inaa codka bixisaan wadani ha jiro ha jiro wadani soo dhawaa xisbiga wadani waan soo dhawaynaynaa waan la hambalyaynaynaa insha allahu waxaan rajaynaynaa inay ku soo baxaan doorka maanta maanta waxay muujiyeen xudud xoog leh iyagoo ah wadani madaxweynaha xilka sidii nabadoonada ay sheegeen kuwa qancayaa mahaashaa waa inaad timaadaa UB xisbiga wadani soo ma nihin wadani ma nahay wadani ha guulaystay ha guulaystay wadani laakiinse maanta waxaynu doonaynaa Soomaaliland mid ah dowladdeedu la feeraareeyo xuquuqdii ay lahaayeen ummadda reer Soomaaliland iyo wixii ay wadaagtay sinaan ay u helaan ayaanu doonaynaa xisbiga wadani maanta hadduu dalka qabto waxaanu rajaynaynaa inuu degmada uu hoos u eego maanta waxaanu nahay wadani aad iyo aad baanan ugu saabaynaynaa xuduudana u saahay allana ka guuleeya waa codkiina reer Soomaaliland guud ahaan gaar ahaan reer UB gaar ahaan reer Sanaag waxaa muhiimaddu ay tahay in codkiina insha allahu tacaala aad na siisaan inagu ku hadlayna magaca xisbiga wadani maantana iyagii baa socda iyagii waxay maanta wax ku doonayaan ma jirto la xisaabtama weydiiya markay idin odan maxaa looga wataa dhaaya kanna berri baa la xisaabtamaysaa berri markuu soo baxo baa la xisaabtamaysaa cidda soo saaraysaana waayo waa idinka waa 13 bisha iyo xisbiga wadani Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV wararka gobolka Sanaag.